بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل أنتي وحنا ونكسن دا وضيال تلفيش كدرس المقدسة وراركي يقدم بي عيارها نديك كسو قدبنا يا ما أنت وحان سيجار أحمر كاسود الاستاج دونا تاريخها كقرصون عيارته وين يدرب يجا مانشستر تاسيو عاو ودحي سلبة الكوحات يا مانشستر زيتي يا كوحة كوبا دعكت يا مانشستر يونايتد وأنا كلهم وين يدرب يجا جودها إجلان مركاسو كوحين سوي عيارنا kulankii 402aad ee Manchester derby ayaa ka dhici doona caawa garoonka Etihad Stadium iyadoo kooxda difaacaneysa horyaalka Premier League ee Manchester City ay marti gelin doonto kooxda ay xifaaltamaan ee Manchester United lagu magacaabo kooxda Pep Guardiola ayaa sii dheereysa tirikoorkeeda gool dar la'aanta tartamada oo dhan iyaga oo ka dhigay 18 kulan waxaana gool iyo waxba ay kaga badiyeen kooxda Bournemouth isbuucii hore iyaga oo 6 iyo waxbana kaga badiyay kulankii talaadadii ka horeysay 6 ciyaareen wareega shanaad ee tartanka FA kaabaha kooxda kubadda cagta ee Luton Town dhinaca kalena Erik ten Hag wiilashiisa ayaa 4 kulan oo isku xigto way bedinayeen waxaa soo hafjartay kooxda kubadda cagta ee Fulham kulankii ugu dambeeyay ee Premier League ay ka ciyaareen inkastoo 4 gool iyo waxba ay kaga badiyeen FA kaabaha wareegiisa shanaad kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest labada kooxood ayaa ku soo laaban doona ciyaaraha Premier League caawa iyadoo ay u dhaxeyso 15 dhibcood iyo 4 boos Manchester City ayaana ku jirta kaalinta labaad iyadoo Manchester United ay ku jirto waa Manchester City ayaa ku jirta kaalinta labaad ee Premier League iyadoo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay fadhido booska lixaad ee kala sarreynta ciyaaraha horyaalka England ee Premier League iyadoo Citizen ay raadinayso in ay soo dhawaato ama ay ku soo dhawaato kooxda hoggaanka horyaalka u haysa ee Liverpool oo habeenkii xalay guul xili dambe ka gaartay kooxda Nottingham Forest City waxay doonaysaa inay ku guuleysato horyaalkii afraad oo xiriira Premier League halka kooxda Red Devilsna ay raadinayso inay u soo baxaan tartanka Champions League iyagoo haatan markaasi dhamaad kulanka raba inay soo yareeyaan 8 dhibcood oo ay ka sarreyso kooxda booska afraad ku jirtay Aston Villa lagu magacaabo waxaa jira kulamo badan oo xusuusteen aanan ku go'in taasi oo ka tirsanayd ciyaarta weyn ee derbiga Manchester kuwaasi oo dhacay sanadihii la soo dhaafay haddaba waxaan dib u eegis ku sameyn doonaa kulamadii ugu xusuusta badnaa gaar ahaan 3 kulan oo laga yaabo in xusuustaada aanay wali ka go'in ciyaaraha Manchester derbi marka la soo hadal qaado boqol iyo 43 sanadood ayaa ka soo wareegtay markii ugu dambeysay ee Manchester United iyo Manchester City ay isku arkaan kulan tartan rasmi ah kaasi oo dhacay 1881 Manchester United ayaana hoggaanka guud ahaan ku haysa kulamada u dhaxeeya labada kooxood waxaana ay haystaan 78 gool halka Manchester City ay muddadaasi guuleysatay 6 ciyaarood waxaana barbara ay galeen 13 jeer ee soo hartay 191 kulan oo labada kooxood ay ciyaareen 143 sano ee la soo dhaafay Wayne Rooney waa gool dhaliyaha ugu sarreeya kulamada Manchester derby isagoo ka dhaliyay 11 gool waxaana ku soo xigay ciyaartoyda kale Francis Lee iyo xidiga lagu magacaabo Joe Hayes labaduba Manchester City ayay ka tirsan yihiin 19 gool ayayna ka dhaliyeen ciyaarta weyn ee derbiga Manchester iyadoo sidoo kale Sergio Kun Aguero iyo Sir Bob Charlton 9 gool ay ka dhaliyeen ciyaartan weyn ee derbiga Manchester lagu magacaabo xilliyeedkii ugu horeeyay ee la bilaabay magaca Premier League 1992 ilaa iyo 93 Red Devils waxay wajahday Citizen 13 waa markaasi Red Devils waxay wajahday 13 jeer kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxay badiyeen 22 barbaro 9 ay galeen waxaana laga badiyay kaliya 19 jeer intii macalin uu ahaa Sir Alex Ferguson Manchester United ayaa ku naaloonaysay waqtiga dheer oo ay ku maamuleysay kooxda kubadda cagta ee Manchester City intii u dhaxeysay dhamaadkii 1992 ilaa iyo horaantii 2011 iyagoo oo badiyay 20 kulan waxaana ay barbaro galeen 6 kulan oo Manchester derby 32 jeer oo ay ku kulmeen tartamada oo dhan si kastaba ha noqotee waxaa haboon in la sheego in dadka oo idil kulankan saadaashiisa ay siinayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City marka la eego ama isbarbardhig lagu sameeyo awoodda labada kooxood ay ku jiraan ciyaartan weyn ee derbiga koora runtii ma sahlana taasi in la dhaho laakiin aan dib ugu noqdo 3 kulan ee xusuusteena aanan ku goyn mid wuxuu ahaa goolkii cajiibka ahaa ee Vincent Kompany madax xoogan uu ugu shubay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ciyaarta derbiga xilli ciyaareedkaasi wuxuu ahaa 2012 goolkaasi wuxuu sameeyay farqiga labada kooxood ciyaarta ay ku kala qaadeen ama horyaalka ay ku kala qaadeen tusaale ahaan ciyaartii ugu dambeysay Kun Aguero goolka uu ka dhalinayay Queen's Park Rangers kor ciyaartana caawisay kooxda kubadda cagta ee Manchester City marka goolkii xidiga lagu magacaabo
فايسن كمبري وعيارها خصوصا ان كوكو اكرين جول كي لباليد اما باسكيل كي وين روني سيدو كالي وكولن كالو خصوصا ان كوكو اكرين وعيارة مانشستر ديربي ان كوسو خصوصا انو وعن سيدو كالو خصوصا دونا عيارتي وينيد اللي هي حال كوحدة مانشستر يونايتد اول ترافورد لوغا بدي ماركي سوبر ماريا بروا بلوتيلي فرانات وكسيبتو حبت كيس وتسي تاجرياش كوحدة كوبدة عكتة مانشستر يونايتد سدحي طبعا كي سنة لا صور في ميسك كلا سرين تلابدان كوحد وحاكو في عنايت كوحدة كوبدة عكتة مانشستر زيتي iyada oo ay ku guuleysteen 18 kamid ah 33 kulan ee ugu dambeeyay oo waliba kooxda Red Devils ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Sky Blue hadaba kulankan caawa saadaal kala duwan ayaa laga bixinaya hadaba adigu maxaad ku saadaalin lahayd faaqidaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha oo dalsan TV aan idinkaga soo gudbinayay ayaan intaas ku soo gabagabeynayaa mid laba inteen ku kulmi doona saaxiibayaal nabadgelyo